madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ku soo celinta fahad ee xilka waxa uu cuskaday qodobka 78aad 90aad 79aad iyo weliba 100aad ee dastuurka ku meel gaadhka ee federaalka soomaaliya. Wariyahayaga maxamed colaad xasan ayaa haddaba weydiiyey sharciyaqaan brofeser cabdiraxmaan cabdulaahi dhubad bal in uu sharaxo sharciyada dastuurka ee awoodaha madaxweynaha iyo weliba tan ra-iisul wasaaraha. bismillahi raxmaan raxiim. Runtii khilaafka hadeer jira ee ka dhex muuqda madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha runtii mid qaanuun ku salaysan, waa khilaaf iska yimid oo caadi ah. Mudane, waxaad ka warantaa oo kale qodobo waxaa jira dastuurka ku jira sida qodobka 7aad iyo 8aad, bal haddaad sharaxdo qodobada iyo awoodaha sida u kala siinayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Markaad fiiriso awoodaha madaxweynaha ama awoodda ku xusan chapterka 7aad ee madaxweynuhu leeyahay, runtii waa awooda runtii fara badan oo muuqdo cad oo ay ku jirto madaxweynuhu inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo taliyaasha, in dabcan uu yahay astaanta midnimada qaranka. Kulli waa wax ku xusan chapterka 7aad. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa inay markasta ku hoos xusan tahay marka uu helo soo jeedinta xubnaha golaha wasiirada. Marka waxaad moodaa dastuurka laftigiisu inuu qeyb ka yahay isku dhacyada, oo dabcan chapterka 7aad ee madaxweynaha awoodaha siinayo, marka la dhaafo chapterka la gaaro 8aad, inuu awoodo badan oo ballaaran uu siinayo prime ministerka iyo golihiisa wasiirada. Marka qeyb ahaan horta dastuurku waa sidaas. Dhinaca kale waxaa muhiim noqon lahayd maadaama Soomaaliya aysan qaanuunba ku dhaqmin 20 sano ee hadda nidaamkan uu jira formalahan 4-5 dowladahan ku meel gaarka ah, waxa lagu noolaa ee lagu dhaqmahay ma ahayn qaanuunka ama dastuurka. Wuxuu ahaa waxa loo yaqaana political agreement, waa kii hadda doorashooyinka lagu galay iyadoo dastuurka uu qabo doorasho dadweyne iyo xisbiya qaran ba. Haddana waxaa la aaday doorasho dadban, hadeer baa la aaday 2016 la aaday 2000 iyo waxaa la aaday 2012 weligeed baa la aaday jiray. Marka waxay la tahay odayaashu xilli marxalad waxaa lagu jiraa xasaasi ah oo doorasho oo habacsanaad badan ay jirto, waxaa marka qurux badnaan lahayd maadaama qaanuunku aanan u walahaynba taariikh ku dhaqan qaanuun Soomaaliya aysan lahayn, runtu waxaa fiicnaan lahayd bal in ay wadahadal ka galaan arintan madaxweynaha iyo prime ministerku, oo maartay la isku soo dhaweeyo oo waxyaabaha aasaasiga hadeer la isku haysto laga heshiiyo. Muxuu ahaa hadday tahay arinta gabadha Allah naxariisa ikraan arinteeda, iyo hadday tahay xilka qaadista, iyo hadday tahay kamada qaadin, waxyaabahanba waxay ku haboon tahay sidii caadiga ahayd in political agreement laga galo. Laakiin qaanuun madaxa Soomaaliyeedu qaanuun isku qabato oo qaanuunku kala baxda taariikhda weli hore uma soo dhicin inta badan. Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Professor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhubad oo warramayay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.